Welcome to Akmel Academy. Akmel, enhancing well-skilled professionals. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصول هذا أكاديمية أكمل إيو برنامج هذا وحبر شو أي بحسو أكاديمية أكمل برنامج كان وحبر شو وحايدن فضي أكمل بلاتفورم أنيقو أستاذ نوريوس عبد الله كرامة أي إذن سوق بنايو مرلبات كسول هذا أكمل أكاديمي وبرنامج كاني برشادة مايكروسوفت ويندوز 7 وعشر كاني سديدات أن كسو قادن دونو كنترول بانل كيباد أن موس عشر كاني وحاسي توس أغلي كرتا أكمل أونلاين كسو دوادة أكاديمية أكمل أنيقو أستاذ نور يوسف عبد الله كرامة أيا إذن سو قدبناي برنامج كاني وعشر كاني سديدات أن كسو قادن دونو كنترول بانل غار أهان كيباد يو موس waxaan markaa ku soo qaadan doonaa casharkan si aad wax ugu bedeli lahayd keybaadka iyo mouse-ka waxaan markaa hor ku hormarayaa si aan wax ugu bedelno keybaadka waxaan aadayaa start menu kadib waxaan soo kicinayaa control panel kadibna waxaan raadinayaa keybaad hadii aad markaas keybaadka si sahlan aad u arki wayso waxaad ku qoreysaa keybaadka search box-ka waxa kale oo aad markaas isticmaali kartaa xarafka ugu horeeya oo ka bilaawdo oo markaas ah k sidaas aad markaas ku heli kartaa waxaan ku dhufanayaa keybaad keybaad markaan ku dhufto waxa isoo ka caaya dialog box oo markaas loo yaqaan keybaad properties dialog box keybaadka waxyaabaha markaas aad ka bedeli kartid ama aad ka saxi kartid waxa kamid ah wax loo yaqaan character repeat oo ah soo noqnoqoshada socoshada keybaadka xarfaha markaas uu qoraayo iyo waliba waxaad wax ka bedeli kartaa biriqleenta uu markaas biriqleenaayo cursor-ka ama alifka yar ee markaas keybaadka daba socda waxaad arkaysaa meeshaan waxa ku qoran repeat delay waxa kale oo ku qoran wax loo yaqaan repeat rate oo labadan waxay markaas had iyo jeer ay markaa ku fududeynayaan inaad go'aan ka gaartid qaabka qoraaleedka uu markaas keybaadka wax u qoro hadii aad markaas u baahan tahay keybaadkaaga in xaraf markuu u qoro isla markii uu soo muujiyo waxaad markaas wax ka bedelaysaa repeat delay hadii aad u baahan tahay keybaadkaaga hadii xaraf la qoro isla markaasna xarafka la rabo in loo gudbo si sahlan u gudbo ama si markaas xawaare badan u gudbo waxaad markaa wax ka bedelaysaa repeat rate si aan markaa arintaas u hubsano waxaa markaas meeshaan aad arkaysaa wax loo yaqaan text box ama text field oo click markaas siisid waxaa arkaysaa cursor-ka ayaa dhaxgalaayo waxaana loogu talgalay in markaas lagu tijaabiyo sida markaas uu u shaqeynayo repeat delay-ga iyo repeat rate-ka sida hadda uu markaas saaran yahay slider-ka aad u jeedid labada slider way siman yihiin oo markaas waxaad arkaysaa in si normal ah uu markaas yahay computer-ka kan hadda aan markaa isticmaaleyno hadii aan rabo inaan tijaabiyo waxaan ku dhufanayaa text field-ga kadibna waxaan markaa taabanaa hal xaraf oo keybaadkaaga ka mid ah tusaale ahaan A ayaan markaas taabanayaa anigoo markaas sii haya waxaa arkaysaa speed-ka A-da ay u soconayso isla markaasna loo soo bandhigayo hadii aan rabo inaan tirtiro backspace ayaan taabanayaa sidoo kale asiga ayaan haynayaa waxaa arkaysaa sida speed-ka loo tirtirayo hadii aan markaa wax ka bedelo repeat delay-ga aan dhaho long long markaa tiraad soo muuqashada xarafka ayaa markaas soo daahayo hadii aad markaas short tiraadidna soo muuqashada xarafka ayaa markaas si dhaqsi ah ku soo muuqanayo hadii aan slow dhaho repeat rate-ka waxaan aad u daahayaa in xarafka kale uu sii gudbo oo ah socoshada ama speed-ka keybaadka ayaa markaas yaraanaya hadii aad fast tiraadidna speed-ka keybaadka ayaa kordhaya markuu xarafaha qoraayo tusaale ahaan hadii aan niraano slow waxaa arkaysaa orodkii hadda markaas uu ordayay ma arkaysid oo markaas slow ayuu noqonayaa fiiri marka aan tusaale soo qaadano A aan meesha ku qoro oo aan markaas sii hayo waxaad arkaysaa A-da in markaas ay cabaar daahayso oo si markaas fudud aysan u qormeynin hadii aan backspace taabto oo aan rabo inaan tirtirana sidoo kale asigana aad ayuu markaa u daahayaa arrintani waxay markaas waqti badan ay markaa ku kordhinaysaa qaab qoraaleedkaaga xitaa hadii aad markaa keybaading skills-kaagu aad u fiican yahay waxaa markaa yaraanaya in markaas si degdeg siima ah wax u qorato arrintaas marka si aad ugu gudubto waxaa repeat delay-ga ka dhigaysaa meesha ugu gaaban
ربيت خيط كنا واحد مركز كده جي سافاس تمشي مركز أو نقصيها بدن كدبنا كيبات كأعاد أي مركز أفضلنا يا صعد كيسة أي وحرال كيسة وحكى له كيبات ككبدري كرتا وحلوه خان وكرسر كلين وأبريخلين تكرسر ك مهمة ده كجر تبريخلين تكرسر كوحواي كرسر كإن عاد مركز أركيد هذا إيجار خرال كأعاد مش ومرايو تعصو مركز كوسا محيس إن الله صعدته خرال كأقرتي يو هل كعاد مركز كبل عابله هي هل كمركزي وقول ما لها هذه الربو بلينكين ككرسر كإنا يهريو وحال مركز ليه هاي نان سي مركز او يرادو هذه كالوحان ليه هاي فاستي اما فاست ايا مركز او لوين ايا سي مركز او بوسيو بريخلين تكرسر كا عرنتان مركز نيسيد كدب وحال ليه هاي ابلاي كدب وحال ليه هاي اوكي وحال مركز لو ابلاي جريي وحد عاد مركز سوسد جريني كيبواد كاقا ميل علميش كميت اكوميوتر كاقا وحكو خريسيد سالان استارت منو مركان كعيو وعركيسا سيرجين كاميش ان مركز كرسر بلينكين كاواد بودبودايو او ماشي حد عن سوب دلني ايا مركز كوا عن سيدو كلا عشر كينا وحا عن كسو خادن دونا سيدا مركز لو صحي لها اما اصحي كرتين وحلو يخان موز وحا مركز ادا يا كنترول بانل او حد عن كود حجرو كدب وحا مركز قرفنا يا موز كا هدي ادوي سيدا هرو عن سو شاقني اياد مركز ارادين كرتا موز كا سي او ايشين وحا كسو بحايا دايلوغ بوكس او مركز لو يخان موز بروبرتيز waxa ugu horeeya aan mouse ka sixi doono waa buttons waxa meesha arkaysa button configuration oo ah in aad markaas buttons ka iqaabka u shaqeynayaan mouse kaaga labada button oo markaas uu leeyahay oo loo yaqaan left iyo right ama loo yaqaan primary iyo secondary button ama loo yaqaan click iyo right click button labadan button ee mouse ka waxa markaas aan ku sameyn karnaa wax loo yaqaan switch primary and secondary hadii aan switch primary and secondary aan jeeg saaro waxa markaas la kala bedelaya left click iyo right click tusaale ahaan hadii aan jeeg saaro wax arkaysa calaamada buluug ta inay soo martay dhinac kale tani markaa waxay cadeynaysaa in gacanta bidixda ah aad mouse ku isticmaali kartid maxaa yeelay left click tii ayaa markaas waxa laga dhigay right click tii waxa markaas laga dhigay left click hadii aan rabo inaan jeeg ka qaadana waxaan hadda taabanayaa right click ayada ayaa markaas waxay ii mitelaysaa waxa waaye left click hadii aan markaas gacanta midigta aan ku isticmaalaayo waxa kale oo aan mouse ka bedeli karnaa wax loo yaqaan double click speed speed ka ama xawaaraha double click marka aad wax siinaysid shay marka aad double click siinaysid meeshaan ayaa waxay tahay meel markaas tusaale aad ku soo qaadan karto ama example ahaan aad ku tijaabin karto double click ta mouse kaaga hadii qofka beginner u yahay double click ta xogaa cabaar way dhibaysa oo double click waxay u baahan tahay bosis in markaas aad isticmaashid hadii arintaasi markaas ay ku dhibayso waxaad had ii jeer aad markaas ka sixi kartaa double click ta mouse-kaaga slider kan hadii aan rabo fast hadii kale waxaan geenayaa slow hadii kale waxaan markaas geenayaa waxa waaye dhaxdhaxaad oo markaasi ah si markaasi normal ah inaad ku isticmaashid waxa kale aan isticmaali karaa wax loo yaqaan turn on click turn on click hadii aan jeega saaro waxa waaye mouse-kaaga drag and drop ka sameeyaysi tusaale ahaan hadii aan rabo inaan wax jiido mouse-kayga waxaan sameyn jiray wax loo yaqaan drag and drop waa sheegi marka aad soo jeedid kadib waxaad dhigaysaa meel ala meesha aragtid laakiin marka aan jeega saaro waxaad arkaysaa sheegi inaan markaas ku sii dhaganahay oo markaas aanan haynin kiligta caadiga ah meel ala meesha aro markaan geeyo ayaan waxaad dhigi karaa kilig adigoo markaas wax markaas ku shideynaya oo gacanta inaad sii qabatid oo drag and drop ka aad sii haysid aanan u baahnayn hadii aad jeega ka qaadidna waxaad arkaysaa marka aan soo jiido sheega in markaas sheegi isla markii la dhigaayo oo mouse-ka uusan markaas sii haynaynin cabaar hadii aad xitaa markaas aad haysid sida hadda markaas aan aragnay oo kale waxa kale oo mouse-ka aad markaas ka sixi kartaa wax loo yaqaan pointer option pointer option kan waxa markaas had iyo jeer uu ku saxaya falaarta tan oo markaas arkayso oo la daba socota oo loo yaqaan pointer ka ama mouse pointer waxa markaas ugu horeeyo mouse pointer kan ka sixi karnaa wax loo yaqaan motion oo ah socodka mouse-ka uu soconayo speed kiisa ama xawaarihiisa si aad markaas speed ka wax ugu bedeshid waxaad markaas jiidaysa slider kan hadii aad fast geysidna mouse-ka wuxuu noqonayaa socodkiisa mid zaa'id ah hadii aad slow geysidna mouse-ka socodkiisa wuxuu noqonayaa mid markaas tartiib ah hadii aad barbara tahay computer-ka meeshaan ayaad markaas imaanaysaa kadibna
aad iyo aad waxaad markaasi aad isticmaali kartaa sida kugu haboon ee mooskaaga aad rartid in markaasi uu kugu socdo arintani markaa wax ku fududeynaysaa in step by step aad markaas u fahantid isticmaalka mooska waxa kale oo mooska aan markaa ka isticmaali karno wax loo yaqaan snap to oo ah markaasi automatic in markaasi loo saaro mooskaaga had iyo jeer badhanka defaultiga ah ama focuska uu saaran yahay ee dialog box marka aad soo kicisid tusaale ahaan hadii aan jeeg saaro snap to waxaan soo kicinayaa notepad marka aan soo furo ama barnaamij kale barnaamij ala barnaamijka u baahan tahay marka aad markaa soo kicisid waxaad markaasi isticmaalaysaa hadii aad save tiraadid dialog box ayaa soo bixi kara tusaale ahaan waa save gareynayaa save aa meesha ku qoraya tusaale waaye kadibna file menu save hadii aan dhaho waxa arkaysaa mooskeyga meel aan meesha u joogo wuxuu markaas ku dhigayaa badhanka saved ayuu ku dhigayaa mar labaad cancel leh mooski waxaan geynayaa halkaas aan geynayaa kadibna failkii waxaan ku save gareynayaa anigoo isticmaalaya keyboardka control s waxa arkaysaa mooska meeshaas tu kasoo dhaqaaqo ayuu wuxuu aadayaa default button sida hadda ujeedid oo saved ayaa markaas ayuu aaday arrintani waxaa markaasi aada u fududeeyay waxay tahay mooska adagoo markaasi soo saartay wax loo yaqaano automatic move oo ah snap to haddii aan ka qaado snap to kadibna aan apply dhaho mooskeyga kadib waxaan arkayaa haddii aan soo seef gareeyo tusaale ahaan mooska intaan geynayaa oo meeshaas markaan geeyo kadib waxaan leeyahay failkan seef default badhanka ma aadaayo mooska wuxuu taagan yahay meeshii hadday taa geysay haddaytan wuxuu sameyn jiray adigoon markaasi u dirsan ayuu wuxuu imaanayay seefta arrintaasi markaa waxaa loo sameeyey si oo markaasi ay xaadir kugu ahaato had iyo jeer markaa wax sadgareynaysid ama marka aada waxyaabo kale sameynaysid badhankaas markaas defaultiga ah oo hadhoodi kelig keliya u baahan inaad markaasi samaysatid arrintan marka waxaa ku isticmaali kartaa wax loo yaqaano snap to waxaa kaloo jira wax loo yaqaano feasibility oo ah sida usoo muuqanaya mooskaaga hadda wuxuu u muuqdaa hal filaar laakiin waxaad ka dhigi kartaa filaaro intaas ka badan haddii ay markaasi filaartan keliya ay markaasi ku anfici wayso waxaad markaas jeeg saaraysaa display pointer tray kadib waxaad arkaysaa pointerkaaga in markaasi filaaro fara badan uu markaasi yeeshay haddii kale waxaad markaa ku samayn kartaa shorti oo ah filaarta markaas waa yareynaysaa haddii aad filaartii dheereysidna long aad tiraadidna waxa arkaysaa filaaro fara badan mooskaaga markaa dhaqaajinaysid in aad markaasi arki kartid waxaa kaloo aad mooska ka sixi kartaa wax loo yaqaano hide pointer while tapping marka aan wax qoraysid in markaasi pointerka liska qariyo oo aan lagu soo bandhigin waxaa kaloo pointerka ama filaarta aad ku samayn kartaa show location wax loo yaqaano haddii aad markaasi filaarta meelo aadan arkayn ay kaa gasho marka aad control keyga marka aad taabatid in lagu soo bandhigo mooskaaga haddii aan jeeg saaro kadibna aan apply dhaho mooskeyga meelahan markaan geeyo aan qariyo kadib control markaan dhaho waxa arkaysaa signal yar meesha uu mooska ku jiro in markaas la iisoo bandhigayo haddii kale inta soo dhig mooskaaga fiiri had iyo jeer markaan control taabto keybaadka waxaa arkayaa meesha mooska uu joogo iyo halka markaasi uu mooskeyga maraayo oo markaasi signal lagu soo bandhigayo ama ring ama calaamad wareeg ah lagu soo bandhigayo haddii aan jeega ka qaado aan blight dhaho kadibna aan control taabto arrintaasi ma arkayo waxaa kaloo aan meeshaan kusoo qaadan doona wax loo yaqaano pointeriska oo markaasi ah falaaraha mooska iyo weliba marxaladda marka uu maraayo mooskaaga ayaan meeshaan ku sharxaynaa kombyuutarkaaga xaaladiisa sida markaas ay naqanayso haddii filaarta mooska ay normal tahay caadi saan tahay waxa waaye kombyuutarkaaga waa normal oo wax problem ama dhib ma hayso oo shaqadiisana waa caadi haddii mooskaaga uu markaasi calaamad yar oo calaamad su-aal ah uu soo qoro ama uu dhinac ka soo qabsado waxa waaye waxaad weydiin kartaa su-aal oo meel al meesha ratid oo meeshaas markaas aad taagan tahay qurfunaysaa kadibna waxaa lagu siinayaa meeshaasi warbixinteeda iyo caawinaadeeda waxaa kaloo jira mooskaaga haddii uu naqdo windows 7-ka calaamadaas wareega ah hadduu naqdo oo dhinac wareeg uu markaasi kasoo qaato waxaa markaasi mooskaaga uu sheegayaa in kombyuutarka uu markaasi background work uu sameynayo oo si hoose uu kombyuutarka u shaqeynayo oo busy uu yahay oo xoogaa shaqo uu haayo ay markaasi sheegaysaa haddii mooskaaga uu naqdo wareeg oo noocaas ah oo markaasi sidaas u wareegsan oo muuska dhan uu isku bedelo mooskaaga waxaa markaasi uu sheegayaa kombyuutarkaaga in markaasi busy uu yahay oon wax kale lagu samayn karin oo aada u baahan tahay inaad markaasi sugtid ilaa iyo markaasi uu mooskaaga normalka naqanayo
هذه موسك أنا قضوا علامة داس بلاسك وحواي ماش داس دروينج أي كوسا مين كرتا وحبات كوسا بري كرتا واي هذه موسك أنا قضوا ألف أنا قضوا أما علامة داس أيضا أكله موسك وحديار وهاي ماش داس التاجن تاي إم سيلكشن أما واحد دورتي هذه موسك وسوب دلو قلن كاس وحمر كاس وقاني سا موسك إن مركز وديار وهاي إن هاند رايتنج كان فرالات أسميسد هذه موسك وسوب دلو علامة داس أو فوربيدن كأما أنا available ka wuxuu ku sheegayaa arintaas in markaasi ay suurtagal ahayn oo aragtid inaad sameysid tusaale ahaan hadii aan sheegan soo jiido kadibna aan meeshaan keeno wax arkaysa mooskeega wuxuu isku bedelay calaamad oo markaasi wareeg ah oo dhaxdeena wax ka saarin yihiin xariiqan oo markaasi forbidden wax leeyahay meeshaan macquul ma aha sheegan ma dhigmaayo oo waxa waa ka joog oo hadii aad markaasi wadidna adiga isii daalinaayo waxa kale oo mooskaaga haduu isku bedelo calaamada tan ah two headed arrow ama falaar law madax leh waxa waa sizing ay ku sameyn karta oo meeshaas waa jijiiri karta waay tusaalan hadii aan meeshaas tago notepad kan tago waxa arkaysa inaan markaas jiiri karo calaamada soo baxday calaamadaas oo jiirista waa sumid sidoo kale waa horizontal idoo ah mid korna waa vertical idoo ah mid hoos waa diagonal midan waa diagonal kale hadii mouse-ka isku bedelo calaamadaas oo ah markaas afarta madax falaarta leh waxa mouse-ka uu diyaar u yahay inuu move sameeyo sheegas markaas uu jiido ama uu qaado tusaale ahaan hadii aan dhaho notepad kan alt space m waxa arkaysa mouse-kaaga inuu isku bedelay afar falaarood kadibna sheegan waa dhaqaajin karnaa oo meel almeesha rabno ayaan markaas u dhaqaajin karnaa waay hadii mouse-kaagu uu markaas isku bedelo calaamadan oo markaas falaarta kor u jeedo waxaad sameyn kartaa alternate selection selection oo nooc kale ah oo markaas hadbu meel u jeedo oo direction leh ayaad markaas sameyn kartaa ama doorasho oo markaas direction leh waxaa kale oo isticmaali kartaa link select hadii mouse-kaagu uu noqdo calaamadan markaas farta ah waxa markaas uu sheegayaa mouse-ka meesha aad taagan tahay in markaas linked u yahay oo meeshaas ma ahane meel kale lagu sii xiraayo oo meeshaas lagu sii xiray aad wax markaas aad u baahan tahay ka isticmaali kartid sidoo kale mouse pointer-ka waa la bedeli karaa oo waxaad markaas ka dhigi kartaa nooca markaas u baahan tahay oo markaas mouse-kaaga falaartiisa ay kusoo muuqanayso si aad markaas u bedeshid waxaan marka hore jeedka qaadayaa allow themes to change mouse pointer oo ah in markaas theme-ka oo markaasi ama appearance-ga window-ga had iyo jeer aad bedbedelaysid ama theme-ka oo markaasi muuqaalka window-ga bedbedelayo in uusan markaas mouse-kaaga saameyn ku yeelin isbedelkiisa markaan jeega ka qaado kadib waxaan aadayaa browse kadib waxaan arkayaa mouses fara badan oo markaas meeshaan ku jira kuwa qaar waxay leeyihiin animation oo kuwa qaar waxa waa dhaqdhaqaaq ay leeyihiin tusaale ahaan waxaan usoo qaadan doonaa mousaskan sida qalinka oo kale oo qalinkan aan waxaan ka dhigayaa mouskeyga kadib waxaan leeyahay open kadibna waxaan markaasi leeyahay apply kadib waxaa arkaysaa mouskaaga in markaasi loo bedelay qalin oo sida markaasi qalinka oo kale aad markaasi u isticmaali kartid mouskaaga waxa arkaysaa start menu-ga markaad tagtid mouskaaga sidoo markaasi yahay hadii aan markaasi rabo inaan jiido notepad-kan mouskeyga qalin asagoo ayaan markaa ku jiidayaa marka la yaab ma laha hadii aad aragtid mouse-ka computer-ka oo bedelan hadii aragtid inaad markaasi sidiis ka soo dhigtid ama aad soo saxatid waxaad markaa ku laabanaysaa control panel-ka oo meeshaan ii saaran hadda aniga kadib waxaan aadayaa mouse-kii kadibna waxaan markaasi aan aadayaa wax loo yaqaano pointers kadibna waxaan markaasi isticmaalayaa badhanka loo yaqaano use default oo ah markaasi si default ah u isticmaal ama mouse-ka default-ga oo caadiga ah isticmaal marka aan kaliksiyo mouse-kaygu wuxuu noqonayaa midka caadiga ah kadibna waxaad tiraahdaa apply kadibna waxaad tiraahdaa ok waxaad arkaysaa mouse-kaaga sida caadigiisa in markaasi loo soo celiyey meeshaan marka waxaan ka faa'iidnay keypad iyo mouse sida markaasi loo isticmaalo iyo qaabka aad markaasi u bedbedeli kartid meeshaan aan waxaan markaasi kusoo gabgabayneynaa casharkeeni ku saabsanaa control panel gaar ahaan mouse iyo keypad akmil platform ayaa idin fududeeyey soo gudbinta barnaamijkan waxbarasho waxaad si toosa aad ugu heli kartaa akmil online waxaan markaasi idin soo gudbinayaa anigoo ahaa ustaad nuur yuusuf cabdulaahi karaama waxaan markaasi mar labaad kugu soo dhoweynayaa akmil academy waad mahadsantihiin la socoshada dhammaan casharada iyo barnaamijyada ka baxa akmil academy